wafdigan uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada soomaaliya ismarkaasina ay ka mid ahaayeen labada gol ee baarlamaanka soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada beledweyne xarunta gobolkan hiiraan. garoonka ayaa waxaa ku soo dhaweeyey maamulka cusub ee gobolka hiiraan, saraakiisha ciidamada iyo weliba qaybaha bulshada. wafdiga wasiirka ayaa waxaa ahaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, waxaana lagu wadaa inay kulamo la qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka shabeelle maxamed cabdi waare iyo weliba guddoomiyihii xilka laga qaaday ee yuusuf axmed hagar. guddoomiyaha cusub ee gobolka hiiraan cali maxamed caraale oo wafdiga soo dhaweeyey ayaa ka hadlay soo dhaweynta. waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo dhaweyno wafdi ballaaran oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo wasiirka waxbarashada inaan maanta ku soo dhaweyno magaalada beledweyn. sharaf weyn bay inoo tahay. waa halkii ay u dhasheen, waa magaaladii ay ka soo jeedeen. inay yimaadaan oo ay arkaan xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada beledweyn waxay ka mid tahay shaqooyinka rasmiga ah ee runtii ay dadku ay ka rajaynayaan inay qabtaan. maanta shalaway nooga duwan tahay. sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka waxbarashada soomaaliya cabdulaahi goodah barre, waxaana uu sheegay in ujeedka uu yahay laba siyaabood oo kale ah: dejinta xiisadda siyaasadeed ee ka tagan gobolkan hiiraan iyo weliba la socodka xaaladda gobolka. waxaan joognaa magaaladii taariikhigeeda caanka ahayd ee magaalada beledweyne oo runtii barwaaqo iyo qurux ay ka muuqato. ilaahay waa nagu nabad keenay. waxaa meeshan socda wafdi runtii aad u ballaaran oo xildhibaanadii iyo senataradii reer hiiraan ka kooban. hawsheennu iyo muraadkeennu laba iskugu jirtaa: inaan deegaankii aan ka dhalannay oo aan xildhibaanka u ahayn inaan ka soo war doonno xaalkiisu siduu yahay, iyo arrin maalmaan taagneed inaan xal u helno. waxaan rajaynaynaa in ilaahay noo fududeeyo. waqti aad u taariikhiyana waa ku soo toosnay, oo ah maalintii calanka iyo maalinta xorriyada. reer beledweyne waa u nimid, waxaana u joogaynaa inta ay rabaan inaan joogno. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.